kusoo dhawaada asxaabta jannalkan maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkani waxaan kaga hadlaynaa sida ugu fudud oo aad ku xalin karto haddii uu application aad rabto inaad soo degsato application-kaasna waddankaaga laga isticmaali karin. Tusaale ahaan, wuxuu soo qoray "This item is not available in your country." Marka sidee u xalin karnaa ayaa muuqaalkani uga hadlaynaa. Tusaale ahaan, application-ka waxaa ka mid ah game-kan aad wada taqaanaan dadka dhalinyarada badanaa ciyaaraan. Marka dadka way ku adag tahay inay soo dejiyaan application-kan markii update loo diro. Marka sideen ku xalin karnaa? Waxaa tegaynaa Play Store, waxaa rabnaa inaan soo dejino application-ka aad wada taqaanaan TurboVPN. Ani hadda ma soo deji karo maxaa yeelay hore u soo dejiyay. Marka waxaa leenahay Open. Markii uu san ku soo baxo waxaa leedahay cancel. Haddana kasii bax waa xayisiin kale. Marka waxaa ku dhufanaysaa calaamadan hoose ee aad moodi karootada. Marka wuu raadinayaa markaa. Automatically san ayuu u shidmaa. Marka VPN-kan wuxuu kuu sahlayaa in application-kaas aad la soo degi karto. Marka qaarna waxaa laga yaabaa in application-kaas uu kuu soo degaynin. Qaab kalena waa ku tusaa. Application-ka wuxuu kuu sahlayaa in bis walba culeysa kugu jiro mobile-kaaga inuu xoogaa fudayd ka dhigo. Wuxuu kaloo leeyahay in dalka aad joogto uu bedelo. Marka waxay ka dhigan tahay inaad la mid tahay dadka jooga waddamankaas isticmaalayo application-iskan. Marka qaabkan haddii uu kuu sahli waayo inaad application-ka la soo degto, waxaan ku tusayaa website. Website-kaas aad ka soo deji karto ay application kasta oo rabtay inaad soo dejiso. Markii uu kuu soo qoro "This item is not available in your country," website-kaas aad tagno. Waxaad qoreysaa apk.pure.com. Kadib gudaha u galeysaa. Waxaad ku dhufanaysaa calaamada searching-ka corner ka midig. Ku qor application-ka raadinayso. Sidaan example-ka ku soo arkayna game-ka base-ka. Aan qorno eFootball. eFootball base 2021. Way iska caddahay markaynaa soo deji karto application-kii. Haddana ma dhahayo "This item not available in your country." Waa ku dhufanaysaa marka apps-ka eFootball. Kadib waxaa leedahay "Download." Okay, waa joodaan in automatically uu degayo application-ka. Qaabkan ayaad soo deji kartaa ay application aad rabto inaad soo dejiso. Qaabkii horena oo VPN-kana waa samayn kartaa. Haddii uu kaa diidana website-kan ka soo deji. Haddii aad ku cusub tahay channel-kan, fadlan si aad uga hesho iyo muuqaalo xiiso leh gaarsiiya asxaabtaada si ay u gaaraan. Mahadsanidiin.